لكن هذا دركت إني كنا هرجس على هرجس جس بودا فينا ديجان كينا دي عبد الرشيد قنبلة راو سعر دعيا رايس ديجان كي كسور هلين إن بضين تك قيب قاضا نحن مركب معنا نوقف فليا وسعر دبلو دي ديجان كيسر كم هبونا ده يقف كون ديجان كيس سامين كويا شام بو سعر الشقديس سامين كويا شام لبضو منا سامين كملا ويش الشيخ مصطفى يشيخ أمال لبضو ويكم بدين أدبلو جوقف في برابر شذا مركب ذاكته أو واحد لقيا بع مركب كه شيخ وكهاد ذكره ده شيخنا وكهاد مسكره حالة تاجن markii hore inuu qaadanay kitabka quraanka isku meel xukumin qof kasto culimada ku gafa iyo qof kasto u saabtuma sheeydaan iyo sheeydaan kalka labaduba weeyaan madan dalkii waxay gelisay qax iyo qalalaasa siyaasadeed bay gelisay haduu doonayo inuu madaxweynuhu Soomaaliland si haysto waa inuu leeyahay aragti siyaasiya laakiin madan dagaalada uu ku furay waxaan anigu filayaa inuu faa'iido siyaasiga ma ka dhaxarkay laakiin imika cimrigiisa siyaasiga uu ku soo gaabtay wardi axmed cismaan oo kamid dhalinyarada reer Soomaaliland oo CBTV la hadlay waxa uu dhaliilay hoggaaminta madaxweyna bixiya talada dalka sidoo kale waxa wardi axmed cismaan dhaliilay xoogin u jeediyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdi Rashiid Qambi waxa uu sheegay inaanu ka qayb qaadanin dejinta iyo sidoo kale xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood maadaama uu ka mid yahay wasiirada ka soo jeeda deegaankaasi xukuumadda dalkii waxay gelisay qax iyo qalalaasa siyaasadeed bay gelisay ee madaxweynuhu uu ku fashilmay hanaankii siyaasadeed ee dalka uu ku wadi lahaa madaxweynuhu ma ahan common interest ka dadkaaga ee waa nin dantiisa shakhsiga eega ka hormariya doonaya inuu kursiga muddo badan sii haysto waxaana leeyahay dastuurta Soomaaliland ka dhicmayso haduu doonayo inuu madaxweynuhu Soomaaliland si haysto waa inuu leeyahay aragti siyaasiya waa inuu umadan qanciya laakiin umadan dagaalada uu ku furay waxaan anigu filayaa inuu faa'iido siyaasiya ma ka dhaxarkayo islee cimrigaaga ku sii dheeraanay cimrigaaga siyaasiga laakiin imika cimrigiisa siyaasiga uu ku soo gaabtay waxa kala jira wasiirada ee deegaanka u dhashay ay noqon kareen xus kareyno magacyadooda xus kareyno waxa jira imika wasiirada ee tagay oo salaam calaykum hore kamidii laakiin aan ahayn dadka ku haboo dadan deegaanka saameyn weyn laakiin muujiyeen uu nabadeyn iyo ka qayb qaadan karo wax tar weyn laakiin hadda aragta ninkan hargeysa cilka hargeysa geesba u dhaafinay deegaankiina de Cabdi Rashiid Qambi raa wasaaradda ciyaaraha haysta ee dhinacna u dhaafin deegaankii ee deegaankii tagay ee deegaankii ka soo warheelay ee nabadeyntii ka qayb qaadan muxuu markaa macnaheedu ugu fadhiya wasaarad dhanba loo dhiibay reer dhanbu masuulkii deegaankiisana ma maareen karay taas waa example kuwa aad baan ugu fashilantay xukuumadani dadkii ugu mudnaa umay dooran oo dadkii deegaanka xukuumad galka waa umay doonan wasaaradda ciyaaraha loo dooray ninkan kuma haboona kumana soo baxayo waxaad arkaysaa wasaaradda ciyaaraha dhaawacyadii bandaayaan balaasida loo waayay dhalinyaradii ku dhaawacmatay dhalinyaradii sportski maca ruuxdii sportska hoos u dhacday kuma haboona boqolka boqol kuma haboona ninkaasi deegaankiisa kuma haboona dad wax qof kooni deegaankiisa saameyn ku yeeshaan buu wasaaradda shaqadiisa saameyn ku yeeshaa labada midna saameyn kuma leh dhinaca kale wardi axmed cismaan waxa wax laga xumaado ku tilmaamay dhaliilo maalmihii u dambeeyay loo jeedinaya qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxaana uu ka digay in la aflagaadeeyo culimada horta baryahan dambe waxay noqon badanayaa in cayda dadka alla karaameeyay culimadu waxay ka mid yihiin dhexdhexaadka ambiyada islaam xadiiskii rasuulku waa kii ahaa ambiyada lagama dhaxlin dahab iyo dinaar tona laakiin waxaa laga dhaxlay cilmi cilmiga dadka sida nabiga nin sallallahu alayhi wasallam ambiyada kii ugu dambeeyay waxa ay soo gaarsiiyay cilmigana waa culimo qof kasto culimada ku gafa iyo qof kasto u saabtuma amba miidiyaha ama meel kasta noqote ku teegaara waa qof sheeydaan kalkaala sheeydaan iyo sheeydaan kalkaal labaduba weeyaan waxa kale oo jira nabiga sallallahu alayhi wasallam no sheegay qofku ilaahay cilmi la doono wuxuu fahansiya diintiisa marka qofka dad ilaahay karaameeyay waxaan ma dhawd arkay macni siyaasiyo abwaan sheegto nin culimo ku gafay waxa marka culimada in lagu gafa waa xaaraan waa shay maqdaca oo qof aan umadeenahay qofka culimada caaya amba ceebeeya diila aakhir maalin maanta hayn soo moogin qofku dhimanayo soo moogin qabri laba mitir inay sugayo soo moogin adduunyada laga tagayo qofka marka culimada wax ka sheega daakhiridiisa uu toddoban oran lahaa culimadu waxay sidaan dhaxalkii ambiyada sidaan qofkii ilaahay nabiga sallallahu alayhi wasallam qofkii ilaahay la doono cilmi wuxuu fahansiyaa diintiisa marka ilaahay laga boqo itaqullaah baan leeyahay insha Allah biinillaah waxa ugu waxa kamida sheekeen iyo caalimkeen weyn sheekh mustafa iyo sheekh umal labadu way kamid yihiin aad baa lagu gafay baraa bulshada marka eegta oo waxa laga yaabaa marku sheekhu ka hadli kara de sheekhna uu ka aamusi kara xaalad taagan markii hore inuu qaadanay kitabka quraanka isku meel xukumin waxaanu qaadanay dastuur weeyaan isku meel xukumin kitabka ilaahay marka dastuurka marka hadii kitabka ilaahay raacin way culimada in la torture gareeyo ma fiicna hal laga digtoonaado baan leeyahay culimada hal laga digtoonaado yaanay la yareysan waa dhalkii ambiyada culimadana sharaftooda hal la ilaaliyo wardo culimada hadii qarkood arimaha siyaasiga ah ay ka hadlayaan marka taagan in hadii dad kalena si kala ay u arkaan oo ay uga jawaabaan
حق شبان حق وأظل هذا لكن العلماء عايده تحقق مليد عيبة عيبة بره برشاد هذا قصة عتي هذا دركته كل يوم دركتي عاد وبدن بالعاي مع علماء غرب الله وقبي على ذي استيال مركع علماء أنت تحسن الله عمل بكو كنيسة تتكدين إني عاقدة ذي النبي إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيسة.